وتهي داوديال هالكان كغسو لابنو شكدا سيكو سابسانيد اسمامو الكاه غارسي قبل كاه وخوي بري كينيا ولي وحد لسعوتان وركاه بين مي ار تي ان وحاو توسيدن كاقا ايمانيا حرونتا تي فيغا اي مغالداه نيروبي مركنا بونتلان اي انتقينا اي حكومة دا بونتلان اي شاكتين نقالها اوغو بادن اي كوب بحين ايسو سوغيد دا امنيقاه بونتلان غرهان مغالداه بوساسو وبليه لسو دافي حالة دا امني درو اي كترين وزير كامنيقاه بونتلان عبدي سامد غلان اي اوغو باقي شعبك بونتلان اي اي قعان حوغ ليه كجيستان سوغيد دا امنيقاه ديغان دا بونتلان فائدة كواد أمنية وناك سنادة وحكى فائدة سنة يا أقادنا يا وادت كدجن ديجان كالغش قيني وجنع ستة كجنع ستة ديجان كالغش قيني وأمد كل غن ديجان كالغش قيني ما أنت أمنية بوساسو وحين مرخاتي كان هاي إن وجرو خلاص يرير أو أمني أو سبب كرا إن أيدت كوكل سونان كريوايان إن مجاهد كن ولادان إن أي أبقان إن مساجد هذا لقول الله ينسي دعدي إن أي أبقان إن حرمها الدولة دهرت وذا الله قل الله يسدي هراء ودعه ذي إن أي أبقان شوارع ذي مهرضها يكون شقي سنة يعني إن الله قل الله يسدي هراء ودعه ذي وحنو كجود بكرنا الرماها صورنا وحنو كجود بكرنا إن نجو مدأ كم ذيسن إن أي نمل وجلس هو ذا جيت صنا أرنتها كل جي جو حاما قبان كرنو هذا إنه أود كسا إنه قلنا أيضا إذن كنا لا شقين حاما قبان كرنو عبسي ماشي ما تعلو وواحد مدامان تي anigu gobolka waxa weeye laba teeran baan soo maray oo waa joogay aan farxadda idinka muuqata iyo dhiranaanta maanta idinka muuqata hore uma dhicin uma jirin marka arintana way idinku hambalyeynaya laakiin waxaan rabnaa inaynu ficil u bedelo magaalada Boosaaso marka loo eego magaalooyinka kale ee Puntland cabsidu waa ku badan tahay ma dadka jooga fulaya u badan ma la cabsi geliyay ma garan karno inay dhacdo masajid laba kun oo qof ay ku tukanayso oo qayb badan oo kamida ama baasoolada u xiran yihiin ama ciidan dhex taagan yahay inay dhacdo isimadii Puntland ugu waaweyna qaybtood in lagu dilo lagu dhex dilo wiilki yaraayo dilayna uu dadka ka talaabsado irida ka baxo arintaasi arin idin qabata maaha dhammaanteena arin ina qabata maaha wax la aqbali karana maaha wax marmarsiye iyo wax la isku difaaca yeelan kartana maaha waa inaanu xaqiiqada ka hadalnaa waxaanu rabnaa wixii aad dhaliil leedihiin inaad qaadataan sixitaan inaan uga gudubno xukuumadu haday dhaliil lahaan jirtay waxaanu diyaar u nahay dhaliiladii xukuumadda inaanu saxno inaanu shaqada iyadii ka wasaarad ahaan sida uu taaran sheegay wasaaradda biyaha iyo macdanta iyo tamarta wasiir u yahay waxaan laga hadlayo si toos ah shaqadiisa ma hayo amniga laakiin ka xukuumad ahaan siyaasadan qaadanay baa waxay ahayd in mudnaanta la siiyo amniga oo dhammaan laga wada shaqeeyo ilaa madaxweyne ilaa iyo shaqaalaha dawladda ugu hooseeya mar hadaanu saa mudnaantii u siinay oo ay wasiiradii halkaa u fadhiyaan shalay shirkii aanu galnay waxa ka hadlayay gudoomiyaha gobolka dhedo afartii wax dhima maanu ka baxnay waxaanu ka hadlaynay amniga ahaa dorraad markaanu nimana shir baanu galnay aanu amniga kaga hadlayn xalay oo dhan ragga intooda badan shir baa lagu jiray iyo laamaha amniga waxa laga shaqeynayo amniga saakadaanu soo kacnay nin xafiiskiisii tagay ma jiro anigu saan u imid gobolka weli ma aanan booqan xafiiskii gobolka aanu ka deganay iyo magaalada Boosaaso waxaanu kulligayaga ku fooganahay amniga inaanu idinla adkeyno oo wax ka duwan wixii hore aanu ku shaqeyno haday dhaqaale u baahanayd oo shalay lagu marmarsiyoon jiray amniga magaalada Boosaaso laguma bixiyo dhaqaale maanta waxa loo ogol yahay dhaqaalaha Puntland inta ugu badan inuu ku baxo amniga gaar ahaan amniga magaalada Boosaaso haddii shalay la oran jiray xukuumaddu ma timaado Boosaaso oo amniga kama shaqeyso maanta waxaanu diyaar u nahay ilaa madaxweyne ilaa iyo golaha wasiirada intooda ugu badan in ay Boosaaso fariistaan oo amniga Boosaaso ay ka shaqeeyaan waxaan rabnaa inaad marka saanu mudnaanta u siinay inaad u siisaan kama shaqeyn karno amni waxaa la yiraahdaa hal ruqa ah oo ninkii lahaa dabada haysto ma kacad ninka mujrimka ah oo daalimka ah meel gaara kuma jiro kalar gaara ma laha luqad gaarana ku hadlimayo waxa uu joogaa xaafadaheena waxa uu degan yahay guryaheena waxa ay qabaan gabdhaheena waxa ay la degan yihiin dhalinyaradeena waxa ay wataan gawaarideena innaga guryaha ka iibina oo ka kireyna oo gawaarida siina haddaydan idinku soo qaban oo aydan bannaanka keenin oo aydan oran waa kan daalinkii hal la qabto
anagu ma heli karno waa tii uu jeneraalku ka hadlayay maxyadiin.